golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta u yeeray gudiga ta kulaynta heer qaran ee abaaraha fadhigan oo shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha si mudane Saciid waxa uu ujeedkiisu daranaa in warbixin laga dhageysto gudiga ta kulaynta abaaraha Soomaaliland dooyinkii ugu dambeeyay ku hawlanaa sidii ay dadka abaaruhu ay saameeyeen u gaarsiin lahaayeen ta kulayn waxa isaguna warbixin halkaasii ka soo jeediyay Sheikh Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka gudiga abaaraha halkan loogu yeeray bishii labaad ee sanadkan 2016 bishii labaad February 2016 baa magacaabay xilligaas oo ay jirtay abaar aad u adag oo gaar ahaan dhinaca gobolada galbeedka aad u saameysay iyo bariga Sanaag gobolka Baran ayaa xilligaas qeylo badan ka yeelisay gudigu boonayn markii howlahaas loogu yeeray waxa ay isugu yimaadeen inay xog rasmi ah helaan waxaanay wareysteen ciddii hawsha ku shaqo ahayd hay-adihii ahay hawshaasi shaqada ku lahaa macalimaad hayay xogta hayay waxa kaloo ay wareysteen xog dhaaf ah inuu yeeshaa meelaha wax ka jiraan iyagu ay tagaan waxaa isla bisha gudaheediiba la diyaar gareeyay wixii gargaar markaa loo baahnaa oo la gaarsiiyey goobihii markaasi dayladu ka yeedhisay oo galbeedka dalka iyo bariga fog labada qaybood u sii daraayeen waxaa jecel markaas warbixintaan waxaan ka jeedinayno inaan anagoo soo koobaya aan laba qaybood u kala qaadno kuna dambaysiiyo xaaladda hadda lagu jiro qaybta koowaad waxa weeye abaartii gobollada galbeed ku dhufatay xilligaas gudiga la magacaabay oo socotay bishaasi ayaa laga bilaabo muhaaye bilaha hore ee sanadka horaantiisii ilaa abriil la soo gaadhayay abaartaasi oo u badnayd xaggii waa galbeedka u badnayd abaartaasi runtii abaar aada kulubay ahayd dhib badan baa ayaa maadalkaasi qabsaday biyo iyo gaadba waa la waayay xoolihii waa dhammaadeen waxaa ogtihiin awdan leh meesha la yidhaahdo oo runtii ay soo guurto badan isugu timi ceel degdega oo runtii muddo 15 maalmood gudahooda ku soo baxay oo ceel aada u biyo macaan oo biyo badan ayaa Ilaahay subxaanahu naga siiyey oo la qoday waxaa kaloo maalindhow tala furay ceel ku yaalla isaguna ilantan dhexe ee naga sii jeeday galbeed waqooyiga Hargeysa ah runtii ceelasha la dayactiray iyo ceelasha lagu dadaalayaana kudii waa ceel aada iyo aada u fara badan liisaska lahaayo laakiin kulba si ay u soo dhacaan ama lacagtay lagu helo gudi ahaan ayaa runtii ceelasha loo dayactiri doonaa haddii la ka dhigo dhibaatada kale soo waajahdayna waxa weeye ninkii neef haystay halku dowladaha joogay u baxayaa xoolaheed wacmiy u ibtila waa taagaya oo sucuud isaa u soo diyay xoolaheedii waa kii baa saaray markaas ilaheedii waa taagan yihiin wax la kala iibsanaa ma jirto markaa kii neef haystayna laga iibsan baa arrintaas waxay si toos u taabaynaysaa miisaaniyadda qaranka iyo national currency-ga oo tooska u laabareysa dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland mudane Baashe Maxamed Faarax iyo ku-xigeenka golahaasi ayaa waxa ay kulan la yeesheen wafdi ka socday waddanka Valensiya oo ka mid ahaa midowgii Soofiyeetiga wafdigan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee Soomaaliland waxa ay kulan la yeesheen golaha guurtida Soomaaliland sidoo kalena waxa ay maanta warbixin la xidhiidhaa arrimaha doorashooyinka ay ka jeediyeen halkaasi oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu uu kaga dhageystay waxana uu sheegay Baashe Estonia ka socota Estonia wad kalena sana waxay ahaan jirtay raashi ay ka mid ahaan jirtay Soofiyeedu midka ahaan jirtay ee baarlamaankii ku jirtaa waxay ka tirsan tahay guddida difaaca waxay u timid dalkeenna inay aragto horumarkaynu samaynay nabadgelyada waxay doonaysaa inay soo marto magaalooyinka kale ay soo wada aragto inay ka warbixiso waxay ku soo aragtay Soomaaliland nabadgelyada waxaynu qabsannay horumarka jidadka dadka waxaas oo dhan inay aragtay doonaysaa And I am really honored to be here in the parliament
as a parliament member of myself, this is the place that makes people actually sovereign. As in the election, everyone counts one. Whether you are poor, you are rich, you are from a big clan or small clan, this doesn't count. From here, everyone is one. And this is what gets a country working. Mohamed Hussein Chama, television star, Magalada Hargeysa.